السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالتك ورما في اليوتيوب سيلي هاي أصحابتي دا كلي بالتمام. حال دينك ورما وحافلة يا سيدة عني قدوسة نبات كعيان ونبات قبو إنا إذن كان نبات قبتين وما شاء الله تهين وولاشين وبيحين سودة بادة جنالك وجنالك ولاشين قريبون يعني دهيم waxaan niga xiga malay channelka wa channelkiina subscribe ko qofku ku cusub yahay channelkayga subscribe ha saar qofkii oo hore u joogana thanks wala like to ku caawi share nasiida asxaabtaadu share garee gaarsiin marka asxaabey maanta maxaan yi wadaa asxaabey maanta face mask aan yi wadaa mask kan masha Allah waayay haaraha dadku ka dhameenaya qofka haara wajiga kale qofka nabrayaal wajiga kale Masha Allah inta uu u roon yahay wajigaaga wuxuu ka dhigayaa clean nadiif haduu ujeedin wajigaaga aan wax xaram laha waxna bar ma laha Masha Allah wa nadiif waaye midab yar oo shiny no qurux badan uu ku yeelayaa asxaabe inkastoo marka iska fiiqo shaxoogo xanuun uu yahay laakiin waxa la dhahay xaraga xanuun ma laha xaragti ahayd xanuun malaha asxaabe qof walba inuu xaragooda adduunku jecel yahay uu wajigiisa nadiif u noqdo facebook waa meesha keli oo muhiimka ah ee dadka ka socdaan facebookaaga hadduu haleysan yahay dad lama caweysan kartid dad lama sheekaysan kartid xalfadii waxaas nooba ka quusanaysaa buqosof qof wajigiisa haleysan ma fiicno ilaah wajigana nagama haleeyo waa meesha keli ugu muhiimsan wajiga bulaadanka meel kale hadii wax kaaga dhacan waa iska qarin kartaa laakiin wajiga waa meesha kaliya oo facebook laga arkay kuu soo maahan marka maanta face maskana wadaa face mask waa ujeedin soo shuweysa wax yar wajiga marsanaysa soo marsanaysa meelahan saar asxaab brush kiya iga maqan gacana ku marsanaa dib malahan brush iga cambo isku siwa gacantaada lagu il baxaaba adduunkan qof gacanta isku cil baxa ugu fiican brush walax gaal soo suubiye waa marka asxaabey sidaas oo marsanaysa wajiga dhan oo soo marinaysa wajigaaga nadiif qurux ukuu noqonayaa maasha allah ukuu noqonaa wajigaaga ku dhaha wiiga haddaa labo maalin marisid wajigaaga ka sheekeynayaa ku dhaha qurux ukuu noqdo waa la yaaba asxaabee bilisaani baryaa ku dhaha sunniyaha iyo iska gaarsiinina indhaha cirba da iska gaarsiisa xanuunka marka iska fiiqaysid waa oyni ku dhaw la waa oyni caada ka imaanaysa qofka xal waa ugu sii darantay laakiin wajiga wuxuu ka dhigaa smooth qurux maasha allah waa noqonaysaa ku dhaha adiga dhan waa iscajiibinaysa marka iska fiiqdid oo hadhow u qallo adiga dhan qurxee noqonaya ku dhaha gabar yar shani taban jir shay ka marabtaan qaye face mask waasawe alo ka soo gabraa dumar oo biya lan tashi waya la meel u yarin maanta mal baadiyo waya la laga yaaba maanta meel u face mask yalin walaha saqado igla umar la iska mar sadac saxaab waxa kala ni soo wada wax bushimaa qurux ka dhigaayo bushimahaaga macaan ka dhigaa deejij dildilaac leeyihiin hadii bushima ay yar yar tahay wax bushima ku waaweynaynaayo ku qurxinaayo maasha allah ka dhigaayo aan soo wada videogan videogu ku xugo waaye saxaabtayda insha allah kana had soo duway kan ku xugo kaasa ka dhigayaa oga niga raal noqda harhar gabay ahaay xabiib xabiiba dareemo yaa marka balle way saahin geedka marka mar sidina
رقه تا رقه رقه وحوصة ولا عرض مذوين ايو رقه عرض له عرض مذوك رقه يوصو الله ان شاء الله قفك جنال كيغا حيسينا دي سبسكرايب هسارو سوح والبا امصو ديو اغادو لا لا اسكسار سبسكرايب دورو لاشا سبسكرايب دع لا اسكسي ماشا ايزي وي واي احلي بلانبو هاي ساس صوت مرني ساس حابي تكال قبصار تاسارن قبصار تمرن ميجا قارو حاي كرا النقطة قيلة مقلسين ما أدرس كواي ما أدرس كأس قفيل نوايا نقرجيجا مسول كأه قرية دتك مسول كميه فكين حرت ديدا دتك قطك عيب ما هو أصحابي ما بلي ليا واي مركز كرا النقطة كده قيلة سكلي جاست ماشين عادت صحي عرب ظن اني سوضا يقولي ما شاء الله ايه وانه بعادي ما اهين اهين كان نحا قده في انا كهوة قده وجيرا قده نقنا يا عطوتي وجيرا معان وسموذ وقروح بظن وما شاء الله ايه الهاني سا وما شاء الله انه بعادي اهين سا امرسو soor ku saarto iga diga soo marsan saale hadi easy soo ma hadi bunu jiro halaas la marsan saa doon ku qalalana oo aska fiiqa safis mask waa il ma rafiqa sa shambo waxay si tiya u jiko dhaqanayn service waaye Insyaallah marka la iyo en daawada qofineyso bishimaha oo mashaallah kaaga dhigeyso jacjaca iyo waxa dhanka bixineyso anoo soo binaayo inshaallah isku soo laabaneena video gan video ku kugu waaye fiirso iyo ku daawin video gan marka waxaan ilaahay ama walaashiina u bixina sidaas bye qofka channel ku subscribe please and please goodbye.